محمد عمر دنبيل وقدوميها محكمة قبل دقم جبلي لانتهى مقالة عسيد كدقمة تقوى شاله وحنا قدومي عمر ما أنت كلها اللي وربعين تم مقالة عسيد كدقمة تقوى شاله وكور رمي وربع حسن ذات كي محكمة مقالة تقوى شاله وحنا وحسي المحكمة يسوقلين إن كبدن لباب بقول يلحن دعوة دود لما دعوة رأسين اللجوء ليستي تيجوا كروحة وشجعين مدير أساسنا تكلا صور ضعف حكمة مقالة تقوى شاله بلشدة مقالة تقوى شاله هو ذيك يسي عدالة يسنان maanta taariikhda taykoob iyo sidoo kale bishii 20-aad 2019ka waxaan maxkamadda wajale warbixin sanadeedkii sanadka 2019ka muddadii sanadka ahayd ee joogay maxkamadan dacwadaha soo galay waxay kala ahaayeen dacwada xiqaabta oo ahaa 206 dacwadood kuwaas isku jira heer degmo iyo heer gobol in inta heerka gobol iyo waxay 783 dacwadood oo heer gobol ah inta soo hadhay waxa ay tahay dacwado heer degmo ah oo mukhaadaraadkii ah way dacwadahaasi waxay maxkamaddu ka garnaqday oo ay dhameysay 2016 dacwadood waxa socda oo maanta taagan 8 dacwadood oo kaliya 8 dacwadood oo ka garnaqooda socdo maxkamadda degmada sidoo kale waxa ay ka garnaqday dacwadaha madaniga ah oo 8 dacwadood ah maxkamaddu waxay dhameysay oo ka dhamaaday muddada sanadka ah in dhammaan dacwadihii madaniga ahaa way dhammaadeen marka laga reebo 22 dacwadood oo socda 22 dacwadood oo qoys u badan ayaa sanadkii soo gaaray 6 kalaba waa ay dhammaysay maxkamaddu maxkamadda degmada waxaa soo galay muddada khamri aad u fara badan degmada wajaale iyo degmooyinka u dhow oo wixii isqabsiga ay yimaada ay ka garnaqdo sidoo kale muddadii maxkamaddan degmada wajaale la ii dhiibay ilaa maalinka maanta waxa u xidhan 8 maxbuus oo keliya dhammaan intii kale waxay ku dhammaadeen sharciga iyadoo la waafajiyey qaar la sii daayey iyo qaar la xukumay intaba kuwii la xukumayna waxay ku jiraan jeelka kuwii xorriyadooda loo celiyayna waxay marayaan magaalada way la xajiyey telefishanka qaranka ah gabiley.